siigada tirada badan leh waxay sabab u noqon kartaa inay keento 20kan dhibaato hal kamide waa la xalin karaa waa la daaweyn karaa laakiin 19 kamide lama xalin karo lambarka koowaad waxay sababtay siigada inay maqalkaaga yareyso lambarka labaad siigada waxay sababtay in uu qofkii xanaaq fira badan iyo nervosata ay ka dhigto qofkii laba eray markii laabo uu xanaaqo lambarka saddexaad waxay sababtay inuu qofkii bulshadii uu ka dhaxbaxo oo meel gooni oo tago oo isdhaw qof walba uu ku ogyahay ficilka xun oo ay sameynaysa lambarka afaraad waxay sababtay inuu qofkii hurdadiiba ay ka tagtabo ilaa qof walwal ku furan yahay cabsi ku furan tahay wadniisa ay aad u garaacmayaan muhurdi karo hurdo fiican hurdada ma ku raaxaysan karo lambarka shanaad waxay sababtay xibinki taranka inuu yaraado haddii ay rag yihiin dumarka haddii ay yihiin inuu xuubkiiba ka dhaco meeshiba ay kala qaadanto ay weynaato hadhow maqaarkaas cid isku keeni karta ama isku soo celi karta ma lahan ninka ragana xibinkiisa taranka cabirkiisa haddii uu ka lumo ka yaraado cid soo bixin karto cabirkaas isku soo celi kartana ma lahan lambarka shanaad inuu qofkii dareemo cagaha inay xanuunaan cagihii inay soo kogaan lambarka lixaad inuu dareemo kala goosi xanuun meel kastoo joints inay xanuunto lambarka toddobaad inuu dareemo qofkii mar walba daal fara badan korkiya burbursan asiga dhan wuu baabacsan yahay korkii dhan wuu jaban yahay waxaa maleysaa xalay oo dhan inuu dekada xamaali ka ahaa oo konteenaro buro uu dejinayo ama konteenaro bariis uu dejinayo ama konteenaro shamiindo uu dejinayo xal dhan hurda saaka markuu soo kaco korkii inuu fresh noqdo nashaadi firfircooni oo hel la rabo lagama yaabo asna wuu jaban yahay lambarka sideedaad asiga qofkaas wuxuu noqonaa 90% qof abateedkii cuntadaba ka xiran cunto dhan ba aan qaadan karin lambarka sagaalaad wuxuu sabab u noqonaa qofkii inuu qof walbo gadaashiisa taagan uu aaminsan inuu asigu wacay maanta dhan wajiisana gadaal u fiiran ama lagu waca qofkaas ama ku waca ama ku ogi shaki uu ku nool yahay qofkaas dhan walwal ku jiro xabsi lambarka tobnaad waxay sababtay aafadii xumeed oo qofkan gacantiisa biyaha iskaga keenay xibinkiisa taranka oo jijisan dhaay in ay xaniinyihiin barar ku keento lambarka 11aad shahwada inay ka dhameyso lambarka 12aad inay sabab u noqoto inuu guurka ka cabsado lambarka 16aad waxay sabab u noqotay inuu qofkaanba si dabiici oo san hurdi karin si dabiici oo san waxbuu cuni karin oo raadiyo daawo cuntada u furto daawo oo ku seexdo mar walba dawo ku nool inuu ahaado kiimikaal iyo kaalmaato oo daba joogo lambarka 16aad waxay sabab u noqonay qofkan markooba dalcad yar fuulo ama exercise caalamiinta sameeyo oo dhaho ama oo dhaho orod sameey ama kac oo dhahoba inuu dareemo maxaa lahaa neeftuur zaa'ide dhawaqa wadnihiisana dhagaha ay imaadaan oo wareero hindha madoowaado oo caalamiintadii steel oo iska joojiyo lambarka 19aad inuu dareemo wax kasta oo dhakhtar adduunka oo joogo oo u tago markii la baaro shahwadiisa inay baaba noqotay aysan waxba bacrimin iyo fertility aysan samayn karin ilaa gacantii uu isku baabi'iyo isku dilay sidoo kale qofkaas siigada iska badiyo ama siigada isticmaalo ama gabadha farteeda isticmaasho biyaheeda ku ciyaarto ama waxyaabaha xunxun oo hadda la keenay isticmaasho ama wax kale isgilgiliso waxay sabab u noqonay ayadana in ay sabab u noqoto dhalmadeedii in ay qalooc ka geliso infection aan bixin inay ku dhacaan qofkii inuu mustaqbalkiisa iyo naftiisa uu naco mararka qaarkiisa xataa ay ku fikiraan dadka qaar in isdilaan nafta ay isdaafiyaan wal iyad billah ilaahu intaasoo dhan inta yaafadaas ay gaarsiisay ilaahu ka shaafi ilaahu inta naga lunsan ilaahu noo soo hanuuni halka qodob kaliya oo la xalin karo waa in shahwadii dhamaatay oo baaba noqotay in dib loo soo celin karo wax shahwada kor soo qaada la siin karo laakiin inta ka soo hartay waa in adiga ka tanaasushaa oo ka dhaxbaxdaa 2 bilood oo exercise caalamiinta sameeysaa 2 bilood oo xiriir toobin sameeysaa marka aqal galeysana daawooyin dabiici ina raadiso waa ku qasban tahay si gabadhaas soo guursatay u qanciso ileen qarasha la galay intaas oo adduunyo intaas oo qarash intaas xisaab baxday sal lagu wada joogay soora lagu wada joogaa hadaba hadii aad u baahan tahay inaan ka caawino fadlan nagala soo xiriir eber 25 26 hal shan eber 6 9